أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا بسم الله الرحمن الرحيم أشر كان وحوكب الابنية آيات اللحذن إيا اللحاد وصورة الكهف كمذا وأن سوغارنا أشر كان سدح بقول سغاشن إيا اللبات أنه كله جرنا سورة دي سيدية دي توانادو قرآن كمذا وأن سوغارنا أشر كان نهرو أن سوغارنا قصد الأحمرتي نبي الله موسى كليم الله إيو مارتيا خضر أرنت الأحمرتي أيا إلهي سبحانه وتعالى نوغسو ورماي هسي يا شيوحة way waxaan joognay intaan markaasii Nabiyullaahi Muusa Khadir oo san la kulmin hase yeeshee waxa weeye majmaca al-Bahrayn uu soo aaday waxyaabihi markaas halkaas uu kala kulmay ayaa markaas waxa weeye Ilaahay nooga soo waramay maayir Ilaahay wuxuu yiri subhaanahu wa ta'aala waa u dhahay waxay ka heleen halkaas Nabi Muuse iyo maarataya qaadumkiisa Yuusha ibn Nuun ahay adoon oo adoomankayna kamida oo aanu naxmad siinay agtayna aanu ka siinay oo aanu agtayna ka barnay علم أن خبرني. مركز يا وحوي هالكاس أي مركز أي قوة كل من. وذا كل أنك بعدي. وحيا به الأحمري أي هذا إلهي سبحانه وتعالى وغوره مياه أرنتاس وحيا به صوابنا واتان وصوق هذاني ووحوي مركاسي أن وحكا صوق هذاني هذا مركاس دي أن مارتيا دي بقول لابنه سببه مركاسي نبي الله موسى مجمع البحرين كاني أي وحوي وحان وصوق هذانينا حديث مركاسي إمام البخاري وكوري صحيحيس وحال شيغي سيدا حديثك صحيحا ويه نبي الله موسى أيا مال غير بنو إسرائيل لحظوظ أيوك إستاغي أساقو وعدنا أو خطبت وأخرنا مركاسا وحال لغا سؤالي انتو خطبتي وذي أيو ناس أعلم أيا ليري دادك يا أو علم بدن أيا ليري مركا دادك أيو وعدنا أي إلا مركاسي وحاوي إنهوض أيك الموذان أو قلوب توض أيك جلعضو أرنت أسناو هاي هذي مركي وحاوي نمانك مركاسي قبضيقا هاي oo fir'aawn uu hoggaaminayay la halaagay ka bacdi weey reer banu isra'iilna masar ay ku soo laabteen ayaa waxaa la su'aalay dadka yaa ugu cilmi badan markaas uu wuxuu dhahay ana aniga ugu cilmi badan ana ugu cilmi badan markuu dhahay ilaahay subhanahu wa ta'ala arintaas ayuu ku dagaalay maxay yelee cilmiga waxaa la rabay inuu ilaahay u celiyo ama si uu yiraado wixii ugu cilmi badan adduunyada tan ilaahay baa ku cilmi leh asaguna hadda sida dhaahirka ahayd ayuu markaas uu fiirinayay maxay yelee nabi la soo diray oo rasuul oo zeminkaas jooga asaga kali ayuu ahay hada waxa weeye koonkan markii makhluuq la fiirsho bani aadamka gaar ahaan anbiyaada iyo rususha ilaahi ayaa markaas ugu aqoon badan oo hada arintaas asagu kama wado isla weynin iyo kama wado laakiin waxyaabo waxa jira adaba ayaa jira waxa laga waxa markaas la rabayaal yiri inuu yiraahdo allahu a'lamu ilaahi baa ku cilmi leh laakiin arintan waxay ka mid tahay qaacidada eeda min baabi ataabil ahbab dadka ahbaabta oo la dagaalo weeye taadiiban waa weeye iyadoo la idbinayo markaas waxa hadda Nabi Ilaahi Muuse ka dhacay rum weeye maxaa yeelay Nabi Muuse Khadir waa ka cilmi badnaay sidaas markii uu dhahay waxa weeye waxa la sameynaya wax ka soo aqoon oo aad leedahay ina tiraadi aniga wax aqoon ugu dhan ma jiraan heerkaas anaga oo kale sideednaba waxa weeye hadaan arintaas ambay qalbiga naga gasho amaan ku dhawaaqna waa arin aad iyo aad u fool xuma weey markay Ilaahi baa wuxuu u waxyooday inna li abdan bimajma' al-bahrayn anigu waxaan leeyahay Ilaahi adoon oo meesha leeyla majma' al-bahrayn jooga huwa a'lamu minka adoonka asana ka cilmi badan muuso laakiin hadda marka saas leeyahay asaga ka cilm badan waxa weeye cilmigan cilmul kashfiga iyo waqaaci oo khaas ah ayaa loola jeedaa leeyir waa markii loo nisbeeyo cilmiga Ilaahi subhanahu wa ta'ala Nabiyullaahi Muuse uu waxyooday markii loo nisbeeyo cilmigan marka waxa weeye
cilmiga nabi muuse ayaa badan oo hadii loo nisbeeyo cilmiga kana dakhir uu leeyahay cilmiga nabiyullaahi muuse ilaahay wuxuu hadii loo nisbeeyo qaliil ayuu noqonaa cilmi yar uu noqonaa cilmiga khalir marka hadda waxyaabo khawaas oo gaar ayaa la siiyay khalir ee macnuhu ma aha inuu nabiyullaahi muuse uu ka cilmi badan yahay ma adoomanka ilaahay baas cid walba waxyaabo gooniya ayaa la sii karaa oo waxa dhici karta qof caalima oo funuun fara badan yaqaana in fanni uusan aqoonin oo loogaga cilmi badan yahay inay jirto oo aad iyo aad markaasi u buuxda xataa dadkan hadda markaasi ummatul muhammada oon haddan ayagu markaasi ummatul muhammada oo culimada ayaaba waxaa dhacaysa in qof markaasi uu caalim yahay oo cilmigiisu badan ilaahay wax uu siiyay funuun fara badan uu yaqaano laakiin fanniyaal uusan aqoonin amba fanni uusan aqoonin inuu jiro oo loogaga aqoon badan yahay qofkaasi waa aqoon badanne cilmigiisa inuusan gaarin maxayle ilaahay subxaanahu wa ta'ala cilmiga cid walba meela laga siiya waa toona dhahay alla wama uutiitum min alcilmi illa qaliila cilmiga ma laydin siinin illaa wax yar mooye marka arrintaas markii nabiyullaahi muuse ilaahay saas u waxyooday nabi muuse waxa uu dhahay yaa rabbi fa kayfa lii bihi rabbi yow ninkaasaan ku haleeli karaa nabi muuse markuu maqlay arrintaas naftiisa waxay u hulowday zakiyada ah iyo himadiisa oo markaasi cilmiyada ah inay markaasi hesho ay soo xasiliso waxaas aysan aqoonin maxaa yeelay caalimka ayaaba saas ay tahay iyo dadka himada caaliyada iska leh wixii markaasi ayaga ka maqan mar walba inay raadiyaan ayay maaragtay doonayaan haddana cilmigu sidiisaba shay laga xishooda ma ahan waa shay mar walba waxa weeye la faa'iideyso oo la raadiyo weeye markaasuu ilaahay waxa uu ku dhahay waxaad qaadanaysaa malaay ayaad qaadanaysaa malaaygaas waxaad ku ridanaysaa dambiishaadaad ku ridanaysaa meeshii malaaygaas uu kaaga dhumo ayuu ninkaas adoonkaas uu joogaa markaas meeshaas uu joogaa nabi muuse markaas waxa uu qaatay malaay ayuu qaatay asagoo qaadumkiisa oo u wado dambiisha u waday markaasuu dambiisha dhex gashaday asaga iyo markaasi waxa weeye yuushac waa ay baxeen ilaa markaasi dhagaxdii ay ka tagaan oo ay markaasi ina daaleen madaxa ay ka saartaan way hurdeen markaasuu waxa weeye kalluunkiina isbaraanbaray oo dambiishii ka baxay ayuu markaasuu waxa weeye halkaasuu baddii markaasi xeebteeda badda afkeeda aheede halkaas ayuu ku garguurtay asaanu waxa weeye meeshii markaasi waxa weeye baddii afkeeda aheed u galay baddii uu ku dhacay marka fatakhada sabiilahu fil baxri saraban waa taanu soo maraynay oo meel markaasi jeex ah oo biyuhu markaasi waxa weeye dhinacyada ay ka marayaan halkaas ayuu galay ilaahay marka wuxuu ka joojiyey biyihii ayuu ka joojiyey oo markaasi soo boodaayay markaas daaqadoo kale camalay u noqdeen labada dhinac ay markaasi ka marayaan markuu markaasi soo baraarugay oo ay rabaan markaasi weli arrinta aysan ogeynin yuushac markaasi waxa uu halmaamay malaa'ig buu halmaamay markaasay tageen maalintii intii ka baaqiga aheeday iyo habeenkii dambe ayay socdeen ilaa markaas maalintii dambe waqtigii qadada la gaaro markaasuu nabi muuse waxa uu ku dhahay aatina qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba ilaa laga gaaray wattakhada sabiilahu fil baxri cajaban oo casharkeena shalay aanu kusoo maraynay marka xuudku asagu waxa uu yeeshay sarab ayuu yeeshay meelow galay nabi muuse iyo markaasi khaadimkiisa yuushacne ayaguna way la yaabeeno maaratay waa tawdhay ilaahi subxaanahu wa ta'ala ee waa ay la yaabeen wattakhada sabiilahu fil baxri cajaban cajabkaas waxa uu ka dhacay waa nabi ilaahi muusa iyo maaratay khaadumkiisa yuushac ibn nuun ahay weey arinta marka waxa weeye nabiyullaahi muusa halkaas geysay sababteedu sidaas ayay aheeday sidaas saxiixul bukhaari uu dhigaayo marka nabi muuse markii uu soo laabteen meeshii bay yimaadeen halka ayay markaas hadda shalay soo qaadanaynay ayay markaas waxa weeye halkaas ay ku arkeen khadir ay ku arkeen khadir markaas khawaasiisa iyo waxyaabaha ku tacaluqayna shalay waataanu maaratay wax ka soo qaadanay hase yeeshee waxa weeye wax kayaabo badan oo kalentood ayaa noogaga soo socda maadaama qisadii aynu ku dhex jirno nabiyullaahi muuse iyo khadir aynu ku dhex jirno markii marka halkaas ay ku kulmeen ilaahay wuxuu yidhi qaala wuxuu dhahay muuse nabi muuse lahu khadir oo u dhahay hal attabicuka ma ku raacayaa calaa an tucallimanii inaad i bartid ma kuu raacayaa mimaa kii cullimta lagu baray rushdan hanuun aad iga barto hal attabicuka ma ku raacayaa calaa an tucallimanii inaad i barto mimaa kii cullimta lagu baray oo ilaahay xaggiisa lagaa baray rashadan
iyo rushtan waxa tiraayba wax sawaab ah oo aan ku hanuuna adiga barto marka arintaas uu su'aalaha leeyay maxay leeyahay anna ziyadata fil ilm madlubatuna leeyahay ilmiga oo la ziyado waxa weeye waa madlub waay mar ziyadad ilmi mar walba inaad raadiso waa shay la iska dalbaayo ee aniga markaas wax kasaanay ii dhameystirayeen hada tiraado anbiyaadii ilaahay ayaa markaas rusulshi baa ilmi dalbays rasuulkeena waa tawdhay allah subhanahu wa ta'ala wa qurrabi zidni ilma marka ilmigu wax qayaha iska leeyahay ma jirto waxa weeye mar walba inaad daalibul cilmi ahaato ayaa loo baahan yahay oo cilmiga siyaadisa mar walba inaad raadis aad ku raadisid qof aad wax ka baratood hesho oo kaaga fiican fanni iyo markaas waxa weeye inaad kutub aad markaas aad mudalacaysato aad fahmaysidood cilmiga ku siyaasan karto aad ku darsatid mar walba waxa la rabaa markaas siyaadatu cilmi in laga shaqeeyo cilmigu kaliya xataa maahan cilmigeenaan markaas waxa weeye oo ruuxiga ah xataa culumtaan kale oo tiknoolajiyada oo hadda adduunka lagu shaqaysto wax sida hadda dhaqtarnimada iyo waxyaabahaas mar walba waxaa la rabaa in buxuus badan in wala raadiyo oo waxyaabihii soo kordha la fiirsho oo waxyaabo badan la faa'iideysaa la rabaa laakiin qofka hadduu meeshiisa iska fadhiyo waxa weeye markaasi ma suurtagelayso marka ziyaadadaas cilmiga haddana bal fiir hadda asluubka markaasi nabiyullaahi muuse uu ku weydiisanayo inuu wax ka barto خلير بل أفيرس هل أتابعك أيو دهي استفام تان وحالة استفام متعطفة ليرا وهوية وسؤال أو مركز دمرن أه وهوية رعاية للأدب في حق المعلم وهو إلى لنا يا أدبت أيو إلى لنا يا معلمك وسكلي معايا لقفك معلمك أو أدو حكا برانا يسو إن أدب كل جوك تالو بهي معايا لأدبت أيا وحاكو حسل النفعك هي الزيادة ده تاسي كو حسشا وفكو أدو سن أدب لهين أو سن معلم كيسا كأدب قادن وهو إيا خير قارب مايو نعفق دين تأيي مركاس علمك والاقة ترتريا وحفا إذا يلان مايو وهو إيا وحالو بهي أدب إن مركاسي للي ماذا لو بهي أدبت واشي ilaahi rasuulkiisa xaqiisa la iska faray way maxay la hal atabicuka ayuu dhahay ana atabicuka ma uusan dhihin oo ana iyo ma la iimaani nasaad macallinkaaga way asoo hadda nabiyullaahi muusa kana cilmi badan maadaama fankan markaas asaga uu ka faa'iideysanayo macallin markaas waxa way arday uu ugu noqonaya ardayna edebtiisu waxa way ardayna waxa rabaa inuu edeb yeesho hadalkaas markuu dhahay qaala wuxuu yiri u dhay ilaahi khalir innaka adugu lan tasadi'a karimaysidow dhahay maciya aniga micigeyga sabran sabar karimaysid marka hadda arintaas waxay jawaab u tahay nabiyullaahi muuse ulul azmi uu kamid ahay nabi ayuu ahay rasuul uu ahay jasman ilaahi subhanahu wa ta'ala kalaamkiisu maqashiyay tawreed ayaa la siiyay oo markaas waxa khalid la siiyay ka fadli badan marka waxa weeye xaqee ugu tagaya waxa wax uga baranaya waxa la leeyahay laana ziyadata fil ilmi madlubatun way tiiba waxa ku soo laabanay ziyadada cilmiga ayaa in wax la dalbaa way maayila cilmiga khalid nabi muuse sharciyiisa ugu ma baahnaayna leey ee waxa weeye shay maziya ah oo ilaahi khalid oo ku khasisay ehaday ilaahayna wuxuu amray nabi muuse inuu ka qaato khalid maziyadaas ee markaas waxa weeye oo uu qariyo way si waxa weeye jamiicul mazaaya oo dhan wax kasoo ziyada say uu kaamin noqdaan taasna marka ma keenaysa khalid inuu nabiyullaahi muuse uu ka cilmi badan yahay maayila nabi muuse kaamil ayuu cilmigiisa ku ahay shay oo cilmul khalidana uma baahnaayn waxa marka oo u baranay waa maziya oo markaas ilaahi ku khaas yeelay nabiyullaahi khadir lagu khaas yeelay laakiin hadda mana ahanne inuu markaas uga gadaynaayna ma aha laakiin adiga markaas wax ziyada ah waa u baahan tahay markaas oo markaas aad iska haysato qaal wuxuu yiri u dhay ilaahi khadir innaka adigu muuse lan tasadi'a makareysid maciya aniga micigeyga sabran sabar karimaysid aniga waxa weeye nimaad ku sabri karta miyo oo waxyaabaha markaas aniga aan markaas aan ku kacaayo iyo howlaha markaas hawsheyda howl markaas adiga aad ku sabri karta ma ahan maayil adiga waxa weeye daahirka amurtaad fiireysa ana waxyaabo kaleentoodo ilaahay ugu khaas yeelay oo baadinul umura oo cilmi laygaga dhigay ayaa meesha jira waxa uu leeyahay markaas aniga miyigeyga kuma sabri kartid waa lama tara min mukhalafati sharciga sharcigaaga wax khilaafsan ayaad ugu arkaysa xagga daahirka weeye maayil qofka mutaallimkaahu waa laba qayboodaa leeyahay waa laba qaybood markaasi waxa weeye qof mutaallima oo waxba ka aqoonin culuumta waxyaaba markaasi istidlaalana markaasi waligiis aan sameynin qofkaas waxa la tacliintiisu waa sahlan tahay qof oo markaasi iska khaali ah waxba aanan aqoonin hadii wax la bari tago ama wax laga dhaadhici tago way iska sahlan tahay sababtoo ah dad waxaad arkaysaa waxba ayagoon aqoonin in la helo wixii la rabo laga dhaadhacay maskaxdooda lagu shubaayo way aqbalo kullu ma ulqiya alayh waxa alaala wixii dushiisa la saaro way iska aqbalaya ilaa wuxuu yaqiin ma leh dad badan asaas la yeelaya qofkaas waa sahlan yahay sidii markaas lagu habaysto iyo mutaallim oo markaas maarasal istidlaal
oo dali waxa uu daliishada maarasa ku sameeyay oo arintaas jarabay oo waxa uu faham u leeyahay culuum ayaa u xasseeshay hase yeeshee wuxuu doonayaa inuu wax siyaasado u saraba oo cilmiisa wax ku darsado qofkaas waxa uu hada tacliimuhu shaaqun shadiid qofkaas tacliintiisu waa dhib badan taaley maxay ila shay marka uu arko ama sa kalaam uu maqlo waxa uu bandhigayaa waxa uu yaqaan aqoontiisa uu bandhigayaa haday waafaqdo fadaaka hadii kale intoodna munaaqasho sameeynaayo waxaan waasidee u leeyahay sida hadda imaamuna shaafi'u dhahay lisaanun ka shaqshaqat al arhabiy wa kal husam al yamani dhakar انا لست بامعه نودا هي راعه نغمي اسائل هذا لست بامعه اسائل هذا ودام الخبر وحان محيينا لها وحان سيويلنا لها معناها قف وعنا اسك هي راعه وهي ارغتبون هري كغليس مي انو لسان كي غنوا ما رتيا لسان كشقشقه الارحبي وكل حسامي اليماني ذكوي بالك ان شغلو هو ما رتيا قيلده بدن لسان او ما رتيا فصيحان لهودا haddana waxa weeye seef wax gooyaysana marka in macan ma iyo dhaanu qofka marka uu caalimi iyo cilmi leeyahay waxa weeye waxa kasta laga ma dhaadici karo laakiin qofka markaas iska xaashacada qofkaas waxa weeye wixii lagu shubaa gelay markaas qofkaas in cid walba ay hagaagsato oo markaas ay waxay rabato ku shubato waa saalanta ilaahay marka wuxuu dhahay subhanahu wa ta'ala qaala wuxuu yiri khalir innaka adugu muusa lanta sadiica makaraysid maci aniga miyiga saban sabar karimaysid haddana soo hadalka si wada u dhahay wa kayfa sidee baa tasbiru aadugu sabraysa muuso ala ma shay lam tuhid adan koobin bihi isaga khubran khibra adan ku koobin waxaadan aqoon u lahayn sidee ugu sabraysa waxa marka hadii soo aroortay aayadan markaasi waxa way cirbteeda waxa u dhahay marka waxa u dhahay aliidi khalir oo nabi muuso ku dhaa muuso inni ala ilmi min allah alamanihi anuu ilmi ayaan haysta oo ilaahi ibaray la taclamu aduguna adan aqoonin wa anta ala ilmi min allah علمك الله لا اعلمه اظن علمي هيستا او الهي حقيسه كاغي ميدي او الله كبري انغونا ان اقوني marka waxa way way isku dhumayna wa markaas ilmiga nabi muuse wa dhahiru shari'a wi ilmiga markaas khadirne waxa way ilmul kashfi way ilmul kashfiga xubunka uu iska leeyahay hadii alla yiraado asharadeena soo socda amba halkaan ayaan ugu tagi doonaa hadii alla yiraado sida hadda markaas anaga maanta shariicadeena sida ay arintaas ay ka tahay culimaal islaam wixii ay ka yiraahdeen marka sidaas ayuu dhahayaa la yiri fagwa kayfa sidee baa tasbiru aadugu sabraysa ala ma shay lam tuhid bi aadan ku koobin khubran aqoon aadan ku koobin oo waxaadan markaas khabiir ku ahaynin oodan aqoon u lahayn oo aan samay hayaad ugu arkaysaa seed ugu sabraysaa hawdha arinta sida markii la dhahay nabi ilaahay muusa ilaa hadda nabi muusa ardayow noqday moogtahay qaala wuxuu ri satajiduni waadi heli doonta insha allah ilaahay hadu yiraado sabiran mid sabraayna wala aasi laka mana kugu caasinaayo amran amar kugu caasimaayo waxaad ifarto waa ka yiraya hadda waxa weeye satay insha allah uu dhaa mashiiq ku qeydaaliyo maxay ila markaa wuxuu mashiiqada ugu qeydaha leeyay laana lam yakun ala siqati min nafsihi naftiisa kuma kalsoonayn waxyaabahan markaas oo laasimsanaayo oo shuruudan uu gelaayo waxay la ahaaday ama maaratay wax kaaga yimaadin arintana waxa la waa caadatu anbiyaa wal awliyaa caadada anbiyaada ilaahi awliyada saas oo waxa weeye ilmilixsigaad naftooda kuma kalsoonada kalsooni naftooda ilmilixsigaad naftooda kuma kalsoona marka waxay ka dhiganta soo dhaasa tajudini sabiran waadi arki doonta inaan sabro laakiin waa in waafaqa sharciyeyga hadoo waafaqo waxa markaas aad ii sheegays saas weeye ama sa shaanigiisa aniga ilaahi ii waxyoodo la yiraada muuso waxaan xaalkoodu saas weeye faana la adri ma yafcaluhu allah ilaahi wuxuu sameeyaa aniga ma ogow dha laakiin khadir waxa la yiraa asagu insha allah ma dhihina la yiraa waasidee waxa la yiraa laana allah idalahu ala anna muusa la yasbiru ala amrin yukhalifu shar'ahu insha allah khadir asagu wuxuu san u dhihin waxay heedaa la yiraa ilaahi baa wuxuu daa siyaaleeri nabi muuse inuusan ku sabreen oo san yeelaynin ama sharciigiisa khilaafsan inuusan yeelin wax khilaafsan sharciigiisa wax khilaafsan inuusan yeelin ayaa khalil daa siyaaleeri markaas asagu wuxuu jasmiyay بانه لا يستطيع معه صبرا انه سن كسبر كرين معيس قال مركاس وهو دحاي خلر فان تبعتني هداد راعد موسى فلا تسالني هيغا سؤال نو دحاي عن شيء شيء هيغا سؤال شيء waxaa weeye aniga iga dhacaaya cilmigaagana waxaa weeye markaasi aan ku haboonayn oo cilmigaaga ku ansaheen ee iska sabar u dhahay wax shariicadaada ka soo horjeeda aniguna aan sameynayo hadaad ugu aragto faraha qaadu taas waxay ku tusanaysa ilaahi subhanahu wa ta'ala cilmigiisuna farabadan ilbiga ilaahi inuu farabadan yahay oo waxa weeye ilaahi adoomankiisa waxyaabo badan oo khawaas ilaahi uu kala seenayo xataa
أمدان أمة المحمدة أي عد والبخ واس أي إسكالاده لكن لازم وحاء شريعة إن كتابك هي السنة هي مركز وحوي إجماع هي وحي مركز أمد ظاهر الشريعة اللي يسوي ماذا أي سوى أجبة أو أي مركز له وحو انتموح الوضق وفوال بوحي أخواس وقونية قونية دواي محايل هذا علم كان نبي الله موسى لفتركيس إنه وقرنك ما مرهبيه وأنا برتوها يا مركا وحونا هي فإني اتبعتني هدادي يسو آشي أدادي راعدو الله هي فلا تسألني هي يسو آل عن شيء شيء حتى أحدث لك أنت أنك أغشي كينا يو منه شيء غاس ذكرا حسد وأذكره لك وي بعلتي أنك أغشي علاذ أولي حتى أحدث لك أنت أنك أغشي كينا يو أنك أغشي كينا يو منه شيء غاس ذكرا حسد وأنك أغشي كينا يو أنك الله سيدا سوي بركة وحالي النبي موسى وأقبل إلى شرد غاس رعاية لأدب المتعلم يالير مع العالم يالير أصغو إلى لنا أدب تكاد حيسة وفك متعلم كهو حبرنا وفك او وحكا برانا ايو عالمكا وحاوية والا بودة وفك او وحكا برانا ايسو اما اد لجيريس شروديس اناد اقباش لغا مارمان وي حالا دا شرود اس اقبالي ويس اساقاني سيكالا ايو كان نقونا يا وحي مرقاس ادونيس اناد كبرتان غاري بيسيد معايلا دو معلنكي او ارنتا او كجري هاي لباتا ويتاس ارنتا مرقاس اصي قطم ده حتى حديثة لك منو ذكرن ايو له إلى مركز وحوي أنا وأنك أعيش كيرا أو وحنا ساس وي أنك عليه أو علاه أن أسمي أنك أعيش يجايو وعبه يجس سؤال نورا أرين ده صدق وحوي واسد ودع دونتنا وقادة دونا وهذا اللي يراهدو 10 كين نصوص هذا هي 10 هذا كلامه كقادة دونا أسيء شهادة 10 كين أنت سوق إجاي ولا سبحانه وتعالى علمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.